waxaa Ilaahay mahadiis ah in aanu ku guuleysanay 3 meelood oo meel samaynta wado muhiim u ah isu socodka gaadiidka u kala goosha Boosaaso iyo Laasqoray ama Boosaaso iyo Milxo. Wadadan oo dhererkeedu yahay qiyaastii 8 kiiloomitir waxa aanu filaynaa in lagaga kaaftoomi doono bacaadkii dadka dhibay ee haygu soo dhicin. Mashruucan oo loogu magac daray wax ku celi dadkaaga iyo dalkaaga ayaa waxa iska kaashaday shirkadda Barsan Mining Company oo ah shirkadda iska leh fikirka iyo mas'uuliyadda wadadan lagu dhisayo, iyo shirkadda Calmadow Mining Company oo gacan weyn ka geysatay dhismaha wadada tan kuna deeqday cagafta wadada lagu banaynayo. waana labadii shirkadood oo ugu horeeyay oo gartay in ay dadkooda wax ku celiyaan. ilaa iyo haddana ma jirto cid kale oo gacan ka geysatay wadada tan samaynteeda oo aan ka ahayn labada shirkadood. mar dhow waxaanu idinla wadaagi doonaa muuqaal muujinaya dhamaystirka wadada tan haddii uu Ilaahay idmo. ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa shirkadaha macdanta ku sugan magaalada Milxo iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta in ay qayb ka qaataan samaynta wadada isku xirta Boosaaso iyo Laasqoray ama Boosaaso iyo Milxo, waliba iyaga oo og in wadadaasi aad iyo aad u dayacan tahay, baabuurta iyo shacabkuna ay ku dhiban yihiin. in la sameeyana ay muhiim u tahay isu socodka gobolka. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa shirkadaha in ay gacan weyn ka geystaan samaynta wadada. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.